متحفكان ومتحف كي قرنكا وحنا الله وطلق لك إن تاريخ يدقن كينا يفن كينا يسوغان تينا إن أنكو صبان لنا دارتنا وداروين وحكا ديسان تايميل استراتيجية مكا خيرية دي هرقي سوية نودي عنو وذكرنا إنو وميل آد عانو آه وح بضان تاريخ بضان إنو نقول حيدا دي نغطي حلقي حورني مدي يحلقي دقو هشيسين تيبا هادا با أقوانت معلم با أيوبو ميل بيشوكتا بريجي هرد يحبون يسكت يسجلون دارا حنا مك هذا دايكتين نو هراي رسان فورما نو بلودي بتشرام إنجنيرو دارت ولا تاجي تشرونو بقعد دا أفكاس ليه هاي أما دولة دولة دا أيوب بلقى يسجل لكن س دارت فكر بدن أيانو قليني الدنيا ده نيمكو حلو قاعد قرشين تو أما بلانينكو كونسبت جين لدياري أو أيديا ده لكنه فكر كلا كانه إن أي تهاي أقول كيف سديتل 20% كلي عين قطوع إن execution marka in daartan dulku waa dul qaali oo ognahay halka square meter waa million is weeyaan in center of the city waa center of the city weeyaan hadaba waxay noqotay in geed baa ku yaala dulka absolutely geedkan waa geed taariikhi ah geedkan berigii dib u heshiisiinta iyo wadanka lagu soo noqday iyo beelaha dadka wada degay la isku keenay odayaasha halkan ay dhaqan yahanada iyo salaadii oo loo wareejin jiray waa lagu sheekaysan jiray waa lagu heshiin jiray hawlo badan geedkan uu qabtay taariikh badan inagu leeyahay waxa noqotay geedkii maan jarnaa oo waxaan sameynaa meel daar cusub aan ka taagno mise geedkiin waan badbaadinaa daartiina waan dhisnaa si aan geedka u badbaadino waxa noqotay daartii inaannu laba u kala qaybino to split we decided to split maarka laba qaybo laba qaybo aan ka kala dhigno space badan ayaa soo baxay space ku wuxuu noqday markaan court yard fiican oo waxyaabo badan lagu soo bandhigi karo iyada lafteedu exhibition space ah inay noqoto halkan lafteedu en darti hadaba si ay hadana isugu xidnaato waxaan la nimid fikir ah laba bridge in la isugu xidho hadaba span ka dheer ee inta isku jira waa 12 meter weeyaan 12 km dadka markaa bridge noocaas oo kale la sameeyay abuu xalay isticmaala steel structure abu waxa la isticmaalaa precast concrete wax la yiraahdo waa shub diyaarsan oo la soo qaado hadaba wixii ma haysanay inagu waxay noqotay halka inaan ku diyaarino fikir badan iyo aqoon badan ka bacdi waxay noqotay in aanu hadana ilaahay fadligiino suurta gashay inaanu sameyno labadan bridge midna waa dabaqa koowaad midna waa dabaqa saddexaad ayuu isku xidhaya fikir kale dhow leeyahay ayuu another concept waxaan doonaynaa inay noqdaan qayb ka mid ah een taariikhii des ummadna soo martay in iyada oo laga imanayo xilli for example xilligii isticmaalkii oo kale loo imanayo xilligii Soomaaliya ay dawladda wada lahayn dabeytana joorriga dadkaas intay soo sii socdaan ee bridge ka marayaan lagu soo bandhigo taariikh qaali ah oo ay dhalinyartii badnayd ka dambeysay xilligaasi dadkii dambo dhameey ay kaga faa'iideysan karaan kalabaadna uu isna labid noqdo marka la soo socdo ee dabaqa saddexaad laga soo socdo bridge kale soo marayo joorriga kale isna uu noqdo gallery kale oo isagana lagu soo maxaa la yiraahdaayay lagu soo bandhigay taariikhdiisa la soo noqotay oo kale ama dib u maxaa la yiraahdaayay dadku xilligii dambe heshiisay Soomaaliland iyo taariikhdeedii iyadana laga dheehan karo sidaasna waa loo dhigi karaa marka concept-kaygu sidaa ayaanu bridge-yada aanu u sameynay qaybta dhismahani waa ka duwan yahay dhismayo kale sa loo dhisay gudahan waan geli doonaa marka waan idin tusi doonaa qaabka aan ugu talagalnay designka in la sameeyo alaabta dhismaha gashay finishiska materialka dhammaanta dibadda laga wada keenay waa wada turkiga laga keenay mostly tile-ka muraayadaha albaabada daaqada wada alaab the best quality ayaa la keenay maxaa la yiraahdaaye contractor-ka finishiska sameeyey mostly-na wuxuu haajabay laakiin se nimanka gacanta ku dhisay ee daarta intaa la eg taagay waa ciidanka qaranka ee Somaliland oo iyagu maxaa la yiraahdaaye ka shaqeeyey inay dhisaan oo as a contractor ahaan hawsha u galay anaguna consultant maanu ahayn waanu dul taagnayn ilaa iyo maalintii setting out kala sameynay la jeexayay ilaa iyo yoomuna hada waxaanu monitor gareyno ilaalinaynay in uu si wanaagsan oo nashqadii waafaqsan uu dhammaado warfaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii dunida waxaa si weyn looga cabanayaa heerkulka ama climate change-ka waxa loo yaqaano waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay in warfaa iyo tiimkii Sirriya Architect ay ka fikireen badbaadinta geedkan oo waxa weeye dhismihii dhammaa ee la dhisaayey dib u bedelay nashqadintiisii warfaa aad iyo aad baan
kugu hambalyeynaya taas runtii anigana waxa ay tahay farxad in dadka adigoo kala aan barnaamijyada ka dubno ay badbaadinayaan deegaanka markasta oo geed la badbaadiyo waxa badbaadisha nolosha bulshada dadka tawarfaa iyo taanigaba een ayuubow een adiga ku haystay arinta labaad wax weeyaan een sida dhismahan uu noqdo mid environmental friendly ah energy consumption kiisuna uu u yaraado iyo waxyaabaha mechanical ka ah ee aba lagu qaboojinayo ama iftiin laga raadinayo horta waxyaabaha la sameeyo wax ka mid ah in daaqado fiican loo sameeyo natural lighting fiican loo sameeyo and ventilation ka hawada soo dhex marto iyo courtyard kan ka sheekeynay daaradii dhexe ee guriyeheenii hore dhaqanka aynu lahayn argiisa laga dhis jiray lahaayeen iyada lefteedii waxay keenaysaa in ay daarta ay qaboojiso marka ayadana waa qayb ka mid ah weeyaan ya qaybaha kale oo soo hayday soo galay soo ayub aad u mahadsantay qaybtana waa qaybtii gudaha ayuubow qaybtani waa lobbigii museumka isaga laftiisa wuxuu noqon doonaa qayb exhibition ah markii hore waxaanu ka fikiraynay meelo ganacsiya inaanu samayno laakiinse waxaa la go'aansaday in laga saaro marka hal meherad baa ku jirto iyadana lagu yimin doono waxyaabaha dhaqanka aynu leenahay oo cultural maxaa la dhahdaaye souvenirska lagu yimin doono intaa marka laga yimaado halkan waxa weeyaan waa lobbigii halkan waxa fadhiisan doonta qofkii reception-ka soo dhaweynayay waxyaabo badanna waa lagu soo bandhigi doonaa marka interior-ka waad arkaysaa firefighting system saxan u sameynay laba lift buu leeyahay oo iyagana soo socda hawshoodii lagu jiro maxaa la dhahdaaye waxaan doonaynay inuu more natural feeling uu ku siiyo qaabka ay guduhu eegiho waa nagaa u sameynay wood effect maxaa la dhahdaaye halkan waa triple height ilaa kor ilaa hoos bay isku furan tahay saddexda dabaq ee hore oo ee hoose dabeeta waxaan ku talagalay kala leeyahay inuu shandilira in laga soo laalaadiyo qurux badan oo isaga laftiisu noqon kara wax iskalabjar la yidhaahdo oo isaga laftiisu bandhiga ka qayb qaadan doona haddii lahayd haddii lahayd ka dhigo haa marka qaybaha sarena bal waxaan jiraa waxaan iyagana soo eegno haddii ay bedno qaybtana bal ka horreyn warfaaya qaybtana waa qayb ka mid a meelihii exhibitionada ee itemis lagu soo bandhigay waxyaabaha dadka la doonayo in lagu ilaaliyo meesha dadkana la tuso aynu ku faanayno marka librarina uu jiri doonaa dabaqyada sare ah kanna waa briishkii koowaad labada dabaq isku xidhay marka briishkan iyo shaqadan oo dhanna waxa keensaday badbaadinta geedkaas badbaadinta geedka runtii waa wax aad iyo aad aan ugu hambalayanaya warfaa iyo ria architects dhammaan in geedka keliya loo bedelay nashqadii dhammayda dhismaha oo dhan aad baan runtii ugu faraxsanahay cid kastoona daawanaysana waxaan faraynaa inay haddii ay dhismo wadaan iyo haddii ay mashaariic wadaan mar kasta aanay goyn geedaha ee mashruucooda ay dib ugu daraan in geedkaas la helaaga aad u mahadsanta warfaa waa kan briishkan kuu sheegayay aynu halka hoose ka daawanayna waa kii koowaad waxaan ugu talagalnay floor to ceiling glass in waxa la yidhaahdo solid iyo void waxa la yidhaahdo architect luuqadana aan ku shaqaynay architecture-ka ku jirta marka kan lighting waa kasoo galay waxa weeyaan waa void space weeyaan waa transparent kanna waxa weeyaan kii solidka ha waana meelaha lagu soo bandhigi doono maxaa la yidhahdaa artworka ama painting ama sawirada lagu soo bandhigi doono dabeetana markaasaa loo gudbayaa qaybtii labaad ilahay dhahdo marka waa ka kalena waa lamid maxaa la yidhahdaa waxa kaloo nagu talagalay dushooda lafteeda in la beero oo dhir la saaro flower pots la dhigo dabeetana haddii la doono passion fruit iyo xayawa noocaas lagu beero oo laga shaqeeyo shaqa uu baahan yahay collectimka waxaana dowladda ka shaqeyn doonta sidii laysugu dabareedi lahaa insha allah warfa waxaad iga warantaa 20 sano ka hor ama 12 sano ka hor hamigaagu wuxuu ahaa inaad noqoto architect engineer waxa weeye hamiba markaa kaa dhex guxay xaalad dalku markaa ku sugnaa waan garanaynaa 10 sano kadib waxaad noqotay injineer aad u weyn garanaysaa magaa mashaariic fara badanna ka hirgeliyay guud ahaan hargeysa somaliland iyo deegaanada soomaalida halkan waxaa inaga dambeeya 2 building oo mid kasta yahay 6-7 floor testigay kuu samaynaysaa micnaha ay kuu samaynaysaa maalintii aad bilaabaysay hamigaaga iyo maantood ee already buildinada adigu qurxisay designkooda marka waran ayuubo horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay waana ilaahay mahadii in maanta dee aynu ku naaloonayno in leenahay waddankiina waa dhismay dee annagiina waxbaan ku soo kordhino aqoontayda atleast aan contribute garaynay taasaa wax lagu faana ah architect-gu
شيء بوكو فانا سعرورتي سوكله ودارها وديزاين غريه وكونسلتر كي يحب مكان مرة والبا مكان ترهيد ميوزيوم كان نقا سمينو رياء خيرية التلسوم نقا سميني شافع بلدين كودان نقا سميني يعني اتصلا اوترين يسيد ماشي يرتي ما دي بدور بلينو ماركا دورتو ايلا هي مهدي وحنا وحكينا وحوية مددالك iyo creativity-ga arkayta go'aan mar walba ka fikira wax cusub inuu umada ku soo kordhin karo oo marka aad madhaf public building sameeyaysid xad office building sameeyaysid mid walba de concept gaar ah ayuu leeyahay een waxaan wax ku timaada teamwork runtii Rio waxaanu haysanaa team aad u dhisan ayaan isku keenay oo een dadaal badan aday noqoto qaybta electrical-ka plumbing-ka structure-ka wixii technical oo dhan iyo anagoo architect soo deegayna aqoontii fikirkii guud ku hagaynaa marka een waa ilaahay mahdi debo inuu yara lugayn doonaayo weyn ma sha Allah ay furfa marka ayuuba weyn waxyaabaha kale aan jecelinaa bar walba ka qayb qaadana wax weyn landscape-ka iyo qurxinta magaalada wadooyinka meelaha dadku marayaan walkways-ka ma aragta inta iyo dhismaha wanaagsan hadii la isleelo wax badan ba in garaysan magaalada ka bedelmays ma sha Allah aad iyo aad daartan iyadu waa museum-ki aynu arkayno center of the city waa center of the city ee laymankaas waa concrete bay ahaayeen oo shub aan ku sameeyney marka say isugu toosay in wad arkaysaa in kolom walba kiisa kale lagu beego waa hawl aad iyo aad u dhib badan baa alxamdulillaah waan sameeyney asxaabta halkan joogaana waa xarunta guud ee shirkadda nashqadeynta dhismayaasha ee Rio Architects ee gaar ahaan xafiiskeeda magaalada Hargeysa garabkeegana waxaa taagan engineer Nugaal iyo teamkiisa oo wada shaqada nashqadeynta runtii xafiiskani waa xafiiska lagu soo nashqadeeyo dhismayaal iyo waxa weeye deegaanno badan oo casri ah oo aragteen sida deegaanka iyo dhismaha halkan idin ka muuqda hadda oo ah Somaliland National Museum iyo dhismaha kale ku sii xiga oo ah shirkadda Telesom ee engineer halkan aad baan u marmaraa runtii aad baan u garanayaa I think waxa filay dhismaha kale dhinaca ka sii xigaana inuu yahay Shafiic ee dhismayaal farabadan iyo waxa farabadan oo aragteen quruxdood halka laga soo agaasimay laga soo dhameeyaa waa halkan sanada ka hor way adkayd in la helo dhismayaal iyo design qurux badan oo laga fikiray balse imaanshihii shirkadda Rio waxa wax badan ka bedelay dhismaha suuqa guud ahaan Hargeysa iyo deegaanada Soomaalida asxaabta barnaamijka Ayub Show maanta intaas inuu geeyay garabkeegana waxa taagan engineer Orfa iyo engineer Dugaal oo ah asaasaha shirkadda Rio Architects oo aan haatan gudaha joogno 20 sano ka hor markii ay yaryarayeen waxay ka fikir jireen inay mar u sameeyaan shirkado waaweyn oo casri ah taasi oo suurto gashay oo maanta ah shirkadda Rio Architects waxa sidoo kale aniga Ayubaan aad ii dhiirigelisay in hamigoodi ay hirgeliyeen isla markaasna dhismayaal malaayiin dollar ah nashqadiha hel abuureen laga hirgeliyay qaar ka mid ah meelaha ugu qaalisan ee magaalada Hargeysa sida museum-ka iyo dhismayaal kale oo casri ah engineer Rufaa aniga aad bay shirkadani iyada dhiirigelisay adiga engineer Rubaalba asxaabtana daawanaysan waxaan filayaa inay hirgelin doonto shirkadiina maba ay dhiirigelin doonto aad iyo aad baan idin salaamayaa ku xidhno Ayub Show wala socon muuqaal cusub insha Allah